kulan ti wacan daawadayaal dhammaantiinba meel waliba aad joogtaan ku soo dhowaada warar xiise leh oo aannu maanta idii soo koobnay. Somalilan oo ictiraaf hordhaca ka heshay waddanka Ingiriiska, akhbaar cusub oo ka soo korortay dadkii boqolaalka qof ku laayay magaalada Garissa, Kenya oo ka ducaysanaysa musuqmaasuq xilli lacago badan oo amaaha ay ka heshay Bangiga Adduunka, Ruushka oo laga cabsi qabo inuu hubka nyugleerka u isticmaalo sida uu doono, iyo weliba khilaafaad dhibaato geysanaya oo ka dhex jira Israa'iiliyiinta. Ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Nigel Farage waa siyaasi si weyn ugu dhex muuqda masraxa siyaasadeed ee Britain iyo weliba Midowga Yurub. Waxa uu waday ololo ballaaran oo uu Ingiriiska kaga baxayo Midowga Yurub, waxaana uu ka mid yahay dadka garwadeenka ka ahaa aftidii ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Nigel Farage waxa uu ka soo horjeedaa siyaasadda Yurub, inkastoo dhowaantan loo doortay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka Midowga Yurub. Farage waxa uu neceb yahay Midowga Yurub, haddana xisbigiisa cusub oo dhowaantan la sameeyey ee Brexit ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray doorashooyinkii Britain ka dhacay ee baarlamaanka Yurub. Hogaamiyihii hore ee xisbiga UKIP ayaa hadda dib ugu laabanaya magaalada Brussels si uu u sii wado ololihiisa ka dhanka ah Midowga Yurub. Nigel Farage ayaa horaantan taageeray jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madaxbannaanida ee Soomaaliland oo uu ku ammaanay sida ay u xoojisay nabadda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Britain iyo dunida inteeda kaleba ay aqoonsadaan jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland. Soomaaliland ayaa 18-kii bishii May 19-kii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Shirarka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorama oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka deegaanada Waqooyi ayaa lagu sameeyey Soomaaliland. Soomaaliland ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ka wanaagsan tahay Soomaaliya inteeda kale marka loo eego dimuqraadiyeynta, iyadoo dadka Soomaaliland qaarkood ay nasiib u yeelanayaan inay doortaan hogaamiyaha maamulaya oo aysan arrintaasi ka dhicin Soomaaliya inteeda kale. Hase yeeshee, muran badan iyo weliba isqabqabsi ayaa ka taagan in Soomaaliland ay ka go'i karto Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dadka reer Soomaaliland ay ku riyoonayaan in maalin un ay noqdaan waddan madax bannaan, halka dadka kale ee Soomaaliyeed ay doonayaan in Soomaaliland ay ka sii mid noqoto Soomaaliya. Raggii weeraray Garissa islamarkaana dad badan halkaasi ku laayay oo xukunkooda dib loo dhigay. Waxaa dib loo dhigay ku dhawaaqidda xukunka ay mudan yihiin amaba ay mudanayaan 4 nin ee lagu eedeeyay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Garissa sanadii 2015, halkaasi oo lagu dilay 150 qof iyadoona dad badan lagu dhaawacay. Rashid Embrasiro, Sahal Diriye Xuseen iyo Xasan Edin Xasan iyo Maxamed Cabdi Abiker ayaa si kooban ugu soo muuqday maxkamad ku taala caasimadda Nairobi, balse garsoorihii ayaa sheegay inuusan weli gunaanin xukunkooda. Waxay wajahayaan 152 dacwadood oo la xiriirta weerarkii jaamacadda ee Garissa ee dhacay bishii Abriil sanadii 2015. Eedeymahaasi waxaa ka mid ah inay xubno ka yihiin urur argagixiso, gaar ahaan xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya isla markaana weeraro ka geysata Bariga Afrika. Garsooraha ayaa sheegay in xukunka raggan lagu ridi doono uu dhici doono 18-ka bisha Juun ee soo socota. Kenya ayaa qabatay duco qaran arrintaasi oo lagu sheegay inay tahay mid dambi dhaaf lagu weydiisanayo eebba oo la xiriirta musuqmaasuqa. 17-kii sano ee lasoo dhaafay ayayna arrintaasi Kenya ka dhacaysay. Xafladda oo si horsaro loo soo agaasimay ayaa isu keentay madaxda dalkaasi Kenya, iyadoona ay ka soo qayb galeen Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto iyo weliba madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo kuwa kale. Safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Kenya, Mr. MacArthur, ayaa isna xafladaasi ka qayb galay, waxaana uu sheegay inay tahay tillaabo wanaagsan in laga ducaysto musuqmaasuqa, waxaase uu Kenya kaga digay inay wiiqi karto awooddeeda dhaqaale haddii uu sii socdo musuqmaasuqa dalkaasi hareeyay. Dhanka kale, Bangiga Adduunka ayaa u ogolaaday in Kenya ay siiyaan 750 milyoon oo dollarka Mareykanka. Lacagtaasi ayaa ah mid deyn ah oo ay codsatay dowladda Kenya. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dhaqaalahan loo adeegsan doono isbedelada muhiimka ah ee lagu sameynayo musuqmaasuqa beeraha ee dalkaasi ragaadiyay.
iyadoo sidoo kale la xoojinayo wax soo saarka beeralayda iyo weliba dadka aan awoodda badan lahayn. Dayntan u dambeysa ayaa imaanayso iyadoo laga walaacsan yahay baaxadda ay leedahay daynta dalka Kenya lagu leeyahay, waxaana ay ahayd dhawaantan markii dadka Kenyaanku ay siyaabo kala duwan uga hadleen dayn badan oo waddanka Shiinuhu uu siinayo Kenya, isla markaana laga doonayo in waqti kooban lagu bixiyo. Daymaha dalka Kenya lagu leeyahay ayaa kor u dhaafaya 120 bilyan oo dollarka Mareykanka, kuwaasi oo ay ka soo qaadanayaan deeq-bixiyaasha caalamka iyo kuwa maalgashada. Lacagtan la siinayo Kenya ee daynta ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaali badan ay qabaan in Kenya ay lacagtan u isticmaali karto curyaaminta dalka Soomaaliya, gaar ahaan muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Waxaana sidoo kale jira arrimo la xiriira in Kenya ay dhaqaale badan siinayso siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ay doonayso inay kala shaqeeyaan sidii ay badda Soomaaliya ula wareegi lahayd. Hase yeeshee, siyaasiyiintaasi qaar ayaa iyana kol hore arrintaasi beeniyey. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa laga yaabaa inay meel ugu dhacday xayiraaddii ka saarnayd inuu tijaabiyo hubka nukleerka ee qarixiisu uusan aadka u xoogganayn, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka. Sarreeye guuto Robert Ashley oo madax ka ah hay-adda sirdoonka difaaca ayaa sheegay inuu badan tahay in Moscow aysan u hoggaansamin heshiiskii la xiriiray arrimaha nukleerka ee la aqoonsanaa. Marka uu mas-uulkaasi sidaasi leeyahay, waxa uu soo xiganayaa heshiiska loo soo gaabiyo CTBT, kaas oo ah heshiis ay dalal badan galeen oo mamnuucaya in la tijaabiyo hubka nukleerka. Tijaabinta la xiriirta hubka nukleerka ee Ruushka lagu eedeynayo ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Mareykanka uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo waddanka Iiraan iyo cabsi laga qabo dagaal inuu ka qarxo Bariga Dhexe, iyadoona Ruushka lagu xamanayo inuu si hoose u taageero waddanka Iiraan oo ay dhici karto haddii uu Bariga Dhexe dagaallo ay ka qarxaan uu Ruushka taageeri karo waddanka Iiraan. Baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyay in golaha la kala diro oo doorasho degdeg ah la qabto 6 toddobaad iyo dheeraad un kadib markii iyaguba la doortay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muddada xukuumadda wadaaga ku soo dhisi lahaa la dhaafay, laakiin waxa heshiiska laga magaarin khilaafaadka soo jireenka ah. Khilaafaadkan waxa u dhexeeya Yahuudda garabka bidix iyo weliba kuwa garabka midig. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa ku kala aragti duwan qaabka loola macaamilayo Falastiiniyiinta iyo weliba dagaalada soo laabtay ee Qasa ka dhacay. Wararkii aanu maanta idii haynana akhyaaray waa nagaynta nabadgelyo tan iyo kulanka xiga. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina.